مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصوماليا مدانة حسن شيخ محمود ايا بقول لالد دوري او ككل يمد دقموين كقوبال كبنادر ايا دولاد كمقدوشو مناسبات دا صلاة دا عيد دا كلتو كذي مسجد كيس بيسيقا اسلام كاي مغال دا مقدوشو صلاة دا عيد دا كدب مدحوينها جمهورية دا صوماليا او قدبت او تشيري بلشدا كسوق يبقى شيء صلاة دا عيد دا ايا كلت دار دارمي ان dadka danta yar ay garab istaagaan isagoo ducada kale ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in garab istaag ay u muujiyaan ciidamada amaanka kuwaas oo dadaal ugu jira ciribtirka ururka Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay ummad dowlad aan ima jirto ummad dowlad daciif ku hoos noola karta ay ima jirto laana dowlad daciifka hadii aan laga shaqeysiin oo aan xoog iyo xoolo iyo aqli aan la isugu geynin marka daba dowlad aari ku dhamaataa dowladeen inaan xoojino dowlad xoog leh ay noqoto dowlad dadku adeegta ay noqoto dadku waxa aanay gaar u kala qabsa karin dowlad u qabato inay noqoto waa ma aha fahamka dowladan haysan inay wax ka bedelnaan u baahanahay dowladu mas'uul ka ma aha inay qof qof dadka ay u hor istaagto oo qof qof xaajadkooda gaar-gaarka ah ay u xalliso ma aha dowladu waxa laga rabaa waxa dadka dhan ka dhaxeeya inay xalliso mushaakilaadka iyo culaysyada iyo baahida dadka ka dhaxeysaa inay xallisaa laga rabaa dawladda sidaas ayaa markaas midii gaarka aheydna ay ku xallismay meeshaas ay ku dhax jirtaa fitna dhici lahaydaad hor istaagto ogow taleefankaagu yaanu kula yaraanay taleefanka aad diraysid yaanu kula yaraanay fitnaad hor istaagtay laga yaabaa dhowr tobaneeyo qof ama boqolaal qof oo dhiman ahayd inaad taleefankaas keliya aad dirtay aad ku badbaadisay intaas dadka qofkii badbaadiyana waad garanaysaan ilaah agtiisa fadiilada uu ku leeyahay yaanan ka xasdin yaanu nala yaraanin yaanan ka cabsanin yaanan ka bakheelin intaas gaaliya aad iyo aad umaadsantihiin gabagabadii waxaan rabaa walaalayaal dad muslimiin oo walaalahana maalintii farxad maalintii maxaan ku ihaahdaa ummaddu iscafinta aan dalbayna waay waxaansan rabaa inaan markaa xusuusiyo walaalaha soomaaliyeed horeyna waa u xasuusiyo oo maxaan ku iraahdaa fariintaydii ciidan waa ku sheegay walaalkaaga dhibaataysan ee aad ka gacan roontahay kaalmee maanta waa maalintii farxadda ka farxi caruurta ka farxi agoonta ka farxi waayeelka aan waxaysanin ka farxi kan lixdiisa lixaad aanay dhammayn oo aad sidaad u ordayso aan u ordi karin ka farxi kan dariskaaga ah ee ah ilmahaagu siday u ciidayaan ilmihiisu aanay u ciidaynin ilmaha ka farxi maanta waa maalintaad wax badan oo qiimi yar ku kacaya aad shaqaysa lahayd ood kasba lahayd uu miisaankaaga xasanaadka uu zaa'id noqon lahaa waa walaalayaal aan iscafinno marka koowaad marka labaadna aan iskaalmayno oo maanta farxadda kaliga ha farxin adiga iyo caruurtaada leh ha farxin adiga iyo qoyskaaga bas ha farxinina kuwa aanan farxadda haysana deriska kula ah ee waddada taagan ee xerada muxuu ahay barakacayaasha ku jira ee maxaan ku irahdaa masaajidkan haddaan ka baxno hortiisa taagan masaajidka nala taagan ee muslimiinta ah ee walaalaha ah kaalmee qof walba waxaad kari karto awooddaada ku kaalmee ka farxi maanta farxaddu yaanay adiga kaliga ahaanin ka farxi walaalka soomaaliga ah ama muslimka soomaaliga aan ahayn ee nala dhex nool ee nagu nool aan gacanta u taagno haddii alla yiraah nin walba wixii ilaahay gacantiisa geliyo bixiyaay cabduqaadir maxamed cba tv muqdisho